dhowaan ayay ahayd markii ay hadallo iska weydaarsadeen warbaahinta maayarka magaalada berbera cabdishakuur cidin iyo mujaahid aadan ciise oo ka wada tirsan xisbi muxaafidka kulmiye shalay ayay ahayd markii maayarka magaalada berbera cabdishakuur cidin iska fogeeyey eedeymo uga yimi mujaahid aadan ciise oo hore u sheegay in uu dhul ku haysto maayarku mujaahid aadan ciise oo saaka waraysi khaasa ariel t v ku siinayay hotel deero ee magaalada burco ayaanu waxaan wax ka weydiinay eedeymaha uu iska fogeeyey maayar cidin waxaanu ariel t v uga warbixiyey sababaha keentay in ay dhulkaasi isku khilaafaan. Maalinta weyd baan shir sharaad qabtay oo aan kaga hadlay dhul in cidin iyo xogayaha aan waraaqihiisa u geynay oo waxaana la joogay oo goobjoog ahaa maalinta maansoor bay ahayd xildhibaan Ismaaciil Xaamuud, xildhibaan Cabdi Cali mulkiyadda way arkeen. Mulkiyaddana waxaa sameeyey maayarkii ugu horreeyey ee magaalada oo iminka jooga Sooyaal. Dabeetana marka ay muddana warwareejiyeen in cidin xogayuhu ii diray, xoghayahana wuxuu ka shaqeyn jiray shirkadda Dahabshiil baan ku wada shaqeyn jiray. Marka waxaa laga soo eriyey oo si sifo kartisa baa laga soo eriyey Jabuuti. Marka waxaan filayaa uun in uu ii aaneeyey shirkadda laga eriyey ee Dahabshiil. Marka kelmaddii ugu dambeysay ugu yiri waxay ahayd halkani shirkaddii Dahabshiil ma aha, waa dowladda hoose ummadda loogu shaqeeya. waxaan ku yidhi ummadda loogu shaqeynayaan ka mid ahay waraaqo sharciyana waan sitaa. Saddex nin baanu ahayn, nin cajab xirsi malow la yidhaahdaa noo ahayn jiray dhulka, ninkana wuu dhintay. Ninka kalena waa la wada garanayaa, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Cali Axmed, Cabdi Boolidoon, Maxamed Kaahin Axmed bay ilmaaday ruba yihiin. Markaan ku yidhi sharcigu waa sidaa, waraaqihiina waa kuwa, wuxuu igu jawaabay orod in cidin ku noqo. In cidina wuxuu igu yidhi bal igu soo noqo muddo markaan ku soo noqday ee aan hudheelka ku jiray dhowr casho ee aan ayuu soo jawaabi waayeen telefoonka niga qaban waayeen. Mujaahid Aadan Ciise ayaa ku adkaystay in aanu ka hadhi doonin dhulkaasi ilaa la waafajiyo sifo sharciga waafaqsan. Waxaanu ku goodiyey in uu isna qabsan doono dhul uu leeyahay maayarka magaalada berbera Cabdishakuur cidin, waxaanu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya. Dhulkaana qaado kuna weydiisan maayo una baahni, laakiinse maalintaasaan dhulkaaga beeraha ee biyo guure aan qaadan doono insha allah bidnilahu kariim. Mowqifkiina kama tanaasulin weli, kii baan taagnay, laakiinse uu isagaa ka jawaabay oo yidhi maxkamad ha la soo maro. Inaan cidin waxaan u sheegay inaan anagu maxkamad soo marin. Haddaan maxkamad soo marin, inaan maxkamad tegano dowladdiisa aad baraba, anagoo dhal caruur lamaanaan dagaalaneen. Adiguna maalintii dagaalka sokeeyey ee berbera ka dhacaysay aad macmacaan la haysatay. Gaaliga Cabdigoon Tuufo raggii kuu soo diray baan ahay, alaabtaada qixinayay. Maantana mar labaad waxaan kuu sheegayaa dhulkan aad leedahay waa hangaro oo Ibraahim Dheeriye bay siisiiyey iyo in ha Xaaji Ibraahim Cigaal. Marka qol ahaan loo wada hadlo laba nin awalay ahaayeen. Laba nin awal ah oo dhulkiisa siiyey bay ahaayeen. Labadaba dhintay, Allah u naxariistay, qarankana waxba u soo qabteen. Laakiinse maanta waxaan kuu sheegayaa anigoo aan ciidan beeleedna soo kaxaysan, cid kalena soo kaxaysan, ayoo keligeeya ayaan dhulkaaga biyo guure ee beeraha ee danta guud aha ee aad adigu xoolihii ummadda siisatay ayaan qaadanayaa. Marka adigu ama ciidan beeleed soo kaxayso ama rag kale soo kaxayso, laakiinse anigu shaqsi keligay baan ahay, cidna soo kaxaysan maayo, waan isku kalsoonahay. Nin oday adeerno aha gabiyeeyey wuxuu yidhi xaaraami cunuhii tagay la isdhexgelin waaye, geelayagu tog reer buu fadhiyey, taagii loobi boos nuulaa tugaareedna wowtu waxaanaan jiray, miya aniga lay tura ninkii taag yaraa dhimaye. Nin taag yar baa maxkamad taga, baan ku yidhi in cidinow, laakiinse aanu maxkamadda tegi maayo. Laakiinse sharciga aan haysto ee ah saddexda boqol iyo boqolka, haddii aad diido sharcigu shaqayn waaye, dee ninka xoog weyn waa la arki doonaa insha allah bidnilahu kariim. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Joker, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, magaalada Burco.